دعايدها محمد بروباغاندا او مشروع الصومالي دبها اسو نولاتو لا شخصيتين ايو لا قبيلين ايو لا غوبلين ايو وحا سو دمه وا استان اي علاموين عدو او شقينيو وا استان علاموين دد عبسدي او ماشي ان لا دقاقو نبدا ان مالو ولبو كسي دقاقينا هورو او كسي سكونو انتاسي كبقيان وا كو شرع اولاد ان كبقي جيرين اولاد كو ديره جيري dadk Soomaaliyeed horay soo xulaadeen xabada ku soo riday dagaal u soo sameeyay la yaqaan maanta waxay ka baqayaan nabadda siyaasadda waa tii lagu macneeyay waa fannul mumkin waxa la yiri the art of possibilities waxa suurta galka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro caayidaha maxamed propagandada oo mashruuca Soomaaliya dib u soo noolaato la shakhsiyadeynaayo la qabiileynaayo la goobaleynaayo waxa soo dhame waa astaan iyo calaamoyin adagu u shaqeynayo waa astaan iyo calaamoyin dad cabsaday oo meeshii in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waay dad badani Soomaalidu waxay ku maamadaa caruurtu habeenkii cabsadaan waayeelkuna maalintii dad badana stage-ka caruurta joogo oo wili markaan colaadii ka dadkii aan colaada ka cabsan jirin ee colaada u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqeynayay ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku riday maanta waxay col la yihiin nabadda nabadda horumarka dawladnimada soo hanashada meelihi maqaamki aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno hore aan ugu sii socono intaasay ka baqayaan waa ku shar colaad aan ka baqi jirin colaad ku dhiri jiray dadka Soomaaliyeed horay soo xulaadeen xabada ku soo riday dagaal u soo sameeyay la yaqaan maanta waxay ka baqayaan nabadda halana dadka Soomaaliyeed tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa waa ku raadaya ka dagoolka ahaada dalkani waa dhaqaaqay waa socdaa dhinaca nabadda dhinaca dawladnimada dhinaca dimuqraadiyadda dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconaa cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto nagu kaalmayso nagu garab istaagto diyaar u ah waa kaashanaynaa cidday doonta aatay laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jaraq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon ku sii nagaano oo aanan hor u soconin qofkas niyadda ka jecel midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto midka maxaan ku yiraahdaa cadow kalkaalka ay cadowgeena ee maxuu ahay kaalmaynayo midka maxaan ku yiraahdaa xurriyaddeenii iyo dawladnimadeenii iyo karaamadeenii sharafkeenii cadowgu wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaan ku yiraahdaa codka u noqonaya midka argagixisada iyo maxaan ku yiraahdaa kuwa dadkeena waxayna dib u noqon waa waxa aan ka soo horjeedno waa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan macnaaya macnaha dhabta ay leeyihiin u yaala cabsidana waa waxa meesha lagu haye aan ka gudubno dalkan lama dhici karo lama boobi karo qof iskama qabsa karo diktator ma soo noqon karo wuxuu ahaay wax qof asiga inta meesha iska yimaad iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan horaan u ballanqaadnay ballanqaadku waa ku taaganahay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ayagu ay u dhinteen talada mooyaane qof kale inaanu xukumin meesha ugu hooseysa oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreysa oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah qofina inaanu fariisanin dadka Soomaaliyeed noo fariisa aanay dhihin waa iska joogaya waa iska maxaan ku yiraa magacaysanaya waqtigaa dib u jiidaya qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaad ugu helo in maxaan ku yiraahdaa waqtiga uu sii dheeraad iyo waxaa la wax lamid ah kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga allah ka shaafiyaan leenahay maxuu ahay kuwa soo socdana haka maantuaan dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo duruufuhu intaan degdegno ku fimayna intaan degdegno ku fimayna waxaan la tacaalaynaa duruufaha waayaha iyo amru waaqica jira xaqiiqada dhulka ka jirtaa la macaamilayna siyaasadda waa tii lagu macneeyay waa fannul mumkin waxa la yiri the art of possibilities waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro waxaan suurtagal wax qurxoon qurxoon laakiin maanta aan suurtagal ahayn wanaagna aanu ku jirin suurtagal maahmaadii waxaan ku soo gabagabeynayaa warkayga
مهمادي أم حكمتي سومالي ده إيه محاسن يعني محاق الحمى محاسن محاسو رابا كرم وحاسو رابا أنسمينه وحسن أيها إيمان دوني وان قارينا آدي آدي ما سنتين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة